qaar ka mid ah musharaxiintii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Haddani kula tartantay madaxtinimada ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ka jirta deegaanada maamulka Puntland, iyaga oo soo saaray qoraal ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka jirta deegaanada maamulka Puntland. Qaar ka mid ah musharaxiinta kursiga madaxweynaha kula tartantay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Haddani ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay kaga hadlayaan xaaladaha haatan ay ku sugan tahay Puntland, iyo sidoo kale waxa iska bedelay tan iyo markii madaxweyne loo doortay Saciid Cabdullaahi Haddani oo haatan ah madaxweynaha Puntland. Waxaa kale oo ay ka hadleen khilaafka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Haddani, kaasi oo ay sheegeen inuu sii xoogaysanayay yahana wax aad looga xumaado. Waxaa qoraalkan ku saxiixnaa ilaa iyo lix murashax oo ka mid ahaa musharaxiintii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Haddani la tartantay, waxaana ay soo saareen lix qodob oo ay markaasi ku sheegeen in ay tahay kuwo muhiim ah oo laga gaabiyey loona baahnaa in wax laga qabto oo wax ka qabto madaxweynaha haatan talada haya ee Puntland. Waxa ay sheegeen in xaaladda amni iyo sidoo kale xuduudaha deegaanada maamulka Puntland uu markaasi uu ka tanaasulay sida ay sheegeen musharaxiintan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Haddani. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in uu markaasi ay dhibaato ay ka jirto xeerka saxaafadda iyo xeerar kale oo deegaanada Puntland ay sheegeen in uu muhiim u ahaa. Musharaxiintan oo iyagu kulan gaar ah qaatay ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeedkaas oo dhinacyo badan taabanayay, waxaana ay sheegeen dhaqaalaha Puntland uu haatan uu marayo meeshii ugu hooseysay. Arrinta ugu weyn ee ku jirtay war saxaafadeedka waxay ahayd khilaafka maalmihii dambe soo ifbaxayay ee ka dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Haddani iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kuwaasi oo markaa isku qabtay guddiga kumeelgaarka ah ee doorashada Puntland oo madaxweynaha Puntland uu magacaabay islamarkaana uu ka hor yimid madaxweyne ku-xigeenka. Khilaafkaasi oo markaasi ilaa iyo hadda aan wax xal ah laga gaarin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa ee Ethiopia waxa uu kaga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedkaaga. Shir ay isugu yimaadeen wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia, kaasi oo looga hadlayay arrimo badan oo ka taagan dalalka IGAD sida koonfurta Suudaan. Waxaa shirkan uu quseeyey wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku buhubay ururka IGAD iyada oo ay Soomaaliya ay markaasi uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada sida gaarka ah diiradda loo saarayo in laga taageero dib u soo kabashada, maadaama dalka uu markaasi soo maray burbur in ka badan 25 sano. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo markaasi ku matalayay Soomaaliya shirkaas ayaa waxa uu muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xiriirka wada shaqeynta iyo sidoo kale xiriirka kala dhexeeya dowladaha ku buhubay urur goboleedka IGAD. Waxyaabaha diiradda la saaray inta shirku uu socday waxaa ka mid ahaa iskaashiga iyo sidoo kale wax wada qabsiga wadamada ku buhubay ururkan dhinacyada ammaanka, nabadda, horumarka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Arrimaha sida aadka ah loogu falanqeeyay shirka ayaa waxaa kale ku jira geedi socodka nabadda ee koonfurta Suudaan iyo in muddo ah oo markaasi saxiixyo siyaasadeed ay ka taageereen iyaga oo soo saaray baaqyo nabadeed sidii loo xoojin lahaa nabad waarta oo markaasi ka dhalata Suudaanta koonfureed. Sidoo kalena shirka wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD ee ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa loogu hambalyay golaha hoggaanka sare ee ciidanka qalabka sida ee Suudaan sida ay markaasi ugu guuleysteen dhismaha dowlad wadaagaasi si loogu gudbo waaleri marxalad adag oo uu markaasi soo maray dalka Suudaan. Sidee ayay u dhacday doorasho nuuceedaysa weli ka dhicinin Hir Shabeelle oo warshiqa dhacday? Warbixin waxa ay nooga soo diyaariyey wariyeena Ilde.
xildhibaan axmed xuseen axmed goobdi doorashadan oo ahayd tii ugu horreysay ee nuuceeda ee ka dhacday deegaanada Hirshabeelle ayaa ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ee degmada Warshiiqa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madax sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda. Warshiiq oo uu ka hirgalay nidaamka golaha deegaanka ayay xubnaha golahu waxay ku doorteen guddoomiyaha iyo sidoo kale labadiisa ku xigeen. Xilka guddoomiyaha degmada Warshiiq waxaa u taagnaa afar musharax oo laba ka mid ah ay ahaayeen haween, balse ka tanaasulay inta aysan doorashadu bilaaban. Xasan Maxamed Axmed oo guddoomiyaha degmada Warshiiq kaga guuleystay Axmed Xuseen Axmed Shiidka ayaa isku raacay in doorasho xaq iyo xalaal ah ay ka dhacday maanta degmada Warshiiq kadib markii doorashadu ay dhacday oo dareenkooda aan weydiiyey. ma ahan muhiimad inaan ku guuleystaama ma ahan, waa in ay noo dhisantaa golo deegaan. Ninka ku guuleystayna waa si dimuqraadiya oo ku soo dhaweynaa walaalkay. Golihii deegaankan waa ka tirsanaa inaan la shaqeyno, diyaaranahay. Wixii waaya aragnimo doorashadana si xalaal ayay ku dhacday, waanu qanacsanahay. Waa dareen aan la soo koobi karin. Isma dhihin golo deegaan dhismi doono doorasho oo huraa dhici doonto. dhalinyaro cusub oo isbedel doona soo bixi doonaan. agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Yaxye Cumar Xirsi ayaa kula dardaarmay bulshada reer Warshiiq iyo madaxda la doortaba in nidaamkan u hirgelay ay wada dhowrtaan. marka aan rabaa intaas maqashaan saa u doorateen guddoonka cusub ugudinimada oo u maqla intaanka daran ayaa tahay. guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa sheegay inaan laga aqbalaynin xubnaha golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta la doortaba in markaasi ay ku laabtaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee ay ka yimaadeen ka hor doorashadooda, isla markaana laga doonayo in ay ku sugnaadaan degmada Warshiiq si bulshada ay ugu shaqeeyaan, taasna lagula xisaabtami doono. Soomaaliya waxaa la yaqaanaa inay halka laga taqaano la jeedin in aad arkin ay kala dhumaayaan in arka Maxamedo Kuyo koo meelaha rukiiriiskaada koo dibada rukiiriyaal maqaa markay kalena asiga ku garbaha. wasiir dowlaha wasaaradda dib u heshiisiinta ee Hirshabeelle Sani iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caale ayaa ka waramay marxaladaha laga soo maray dhismaha golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashada guddoonka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. soo marnay maalmo aad iyo aad u adag oo dhibaatada ummadda la og yahay nolosha waqtiga ay nidaamdarada kusoo jirtay, haddana laleeyahay dowladnimo oo cadaalad lagu soo doortay oo laysu muxuu ahay sabtaayo ee qof la arkaba damac uga jiro, damacaas in lagu soo dejiyo, haddana muddada kooban oo qof la arkaba damaceeda intay kasoo sabartay ee kasoo daratay ee lagu soo degtay danta ummaddan inay horumar sameyso. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dardaaran u jeediyey xubnaha la doortay iyo guud ahaan bulshada reer Warshiiq, waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay tallaabo wanaagsan oo Hirshabeelle u soo hoyatay, isla markaana looga kaaftoomayo sida uu yiri shuruudo deeqbixiyaashu ay ku xireen horay Hirshabeelle oo ahayd in la helo goobo dadku ay isku doorteen. waxaa xaqiiqa wax badan aanaga nagula xujin jiraan la dhihi jiray war dadku iyagu ha isdoortaano, markaan meel waliba albaab waliba garaacnaan dadka horumarkooda hadday caafimaad tahay, hadday tahay biyaha, iyo hadday tahay waxbarashada iyo nolol kasta ee aasaasiya, markaan kala hadlayno qolooyinkan deeqbixiyaasha waxay nagu xujin jireen dadku waa inay helaan golo deegaan. maanta golaha deegaanka waa la doortay, waxaan rajaynayna inay wax badan meesha ay hadda joogto ka bedelmi doonto. madaxda maamulka Hirshabeelle halkan ka hadlay waxa ay ballan qaadeen in nidaamka golaha deegaanka laga hirgelinayo deegaano iyo degmooyin horle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle ay ka kooban tahay. madaxdeeda Puntland ayaa soo bandhigtay taliye iyo ciidamo ay sheegeen inay ka soo goosteen maamulka Soomaaliland. mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa soo dhaweyn u sameeyay saraakiil Soomaaliland u xilsaarnaa aagga Banne iyo ciidamo ay wateen kuwaas oo kasoo goostay iskuna dhiibay maamulka Puntland. afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac ayaana goobjoog ka ahaa goobta lagu soo bandhigayay saraakiishan iyo ciidamada ay wateen oo ay sheegeen inay soo dhaweyn u sameeyeen. ciidamada Soomaaliland ee ku sugan deegaankaasi iyo kuwa maamulka Puntland ayaa dhowr jeer isku farasaaray halkaasi, iyadoona uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. anagu yanafay diyaar baan waxaan u nahay dalka iyo dadka inaan u shaqeyno.
waxaan si gaar ugu mahadcelinay madaxweynaha Puntland oo xaalad kasta oo socotay nagala socday iyo saacad kasta noo warhayay meesha wax maraayaan iyo sida wax u jiraan oo taako taako ula xiriiraya hawsha meesha ka socotay. Ciidanka hawsha qabtana aad buu ugu guulaystay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland iyo fahyweynka oo si niyad san oo farxad ku jirto uga salaamayaa ciidanka xasilinta ee Kennedy taliyahooda, taliyayaal ku-xigeenadooda. Waxaan leenahay shaqada aa gobolka u haysaan shaqo aad u weyn oo muhiim ah. Waxa weeye dee magacii waa hirgalay xasilin magaaladiina si fiican uga xasishay. Waxaan leenahay waxaan u shaqaynaynaa wadalkeennii shaqada aa haysaanna ifkana waxaa ku helaysaan mahadcelin iyo duco iyo ajar. Insha allah taasaana aakhirada waxay noo taraysaa ajarka. Waayo waxaan u shaqaynaynaa waa dadkeennii waa dowladdeennii. waxa weeye arrinkaasi waa hubaal in ajar laynooga qorayo. Waxaan kale oo u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo baahiyihii ciidanka si degdega uga soo jawaabay. waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan joogo oo aan ogsoonahay in ciidamo noocaan la hirgeliyo xasilin ah waqtigii la geliyey oo ay dowladdu gelisay waqtigii madaxweynuhu ku bixiyey waqtigii wasiiradii halkan idiigu yimi iyo xildhibaanada gobolka Mitira ay geliyeen in la helo ciidamo kaalin weyn ka qaata amniga iyo kala dambeynta gobolka iyo ka degmada. waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamacadda Barani oo isagu warbaahinta la hadlayay. dhakhaatiir u dhashay dalka Ruushka ayaa waxa ay ka cabsanaya ayaa cabsanaya kadib markii ay daaweeyeen dad laga qariyay cudurka haya. dhakhaatiir Ruushiyaan ah ayaa waxa ay daaweeyeen dad ay waxyeelo ay kasoo gaartay shucaac kadib markii ay markaasi ay qarax hub ay markaasi militarigu ay leeyihiin ay hadda ka cabsi qabaan baa la yiri in ay soo gaarto waxyeelo nafeed. laba dhakhtar oo ku sugan dalka Ruushka ayaa waxa ay la hadleen laanta afka Ruushka ee qaybta BBC-da iyagu oo ka warbixiyey dadka ay markaasi waxyaaladu ay kasoo gaartay qaraxaas ee markaasi daaweynta loo keenay cisbitaalka. waxaana ay sheegeen dhakhaatiirtu in iyaga nafsad ahaantoodaba ay ka baqanayaan in uu haleelo cudurkaas aysan aqoonin waxa waa dadkaas laga qariyey waxaa ku dhacay.